ننكين واك سواه كست انتو اي مرمرا غرس بالو يجوغا سوق بوعلو امانا وي رو سميسنا انتو اي مرا واح لغا قبت اي واح كلمة بجرتبا غردرو عط اللو دير بيلكي جدتك ديلان وان او امانا اركوين وزير ملي هيدينو ايو الدوان ملي هيدينو اي دهايا ان محكمة تتوسع الدارات وغريات سادي بارلمان مرادنا ايو وزير مرادنا ايو واح ارادنا ايمان محمد آدم برالي وآها أسكري كتير سنة عيدة مدى الدولة دا أياد دبيا قدي سنة كي هوري اللقود دي ليدق مدى الاركين لي إيه قبل كبنادر إيه الكيسا أيا الشيغي إن عدالة دا يكوايين هيا داها الدولة دا حلي ولي آلا سوق باني ننكي دي لي ويلكو دا وإسنا آها أسكري كتير سنة عيدة مدى الدولة دا كاسي أو أي شيغان إن مقالة دا ودين عكي جوغو وحاقو إسكان أي شيغان إن تان إيو مركي لدي لي ويلكو دا أي مر ولي بهور تغيين محكمة داها الدولة دا balse wali ay san jireen cid ka soo jawaabtay kiiska dilka wiilkooda isla markaana u soo qabtay ninka dilay wiilkooda sida ay sheegeen aadam buraale abdi waa aabaha marxuumka la dilay maxamed aadam buraale oo ani aan dhalay aan la dilay bishii october 2020kii waana dilay nin askari ah oo umar xasan juuni leeyra marka cadaalada raadsaday haga dawladda ama maxkamadaha wax cadaalada waa ku waayay afaar qabiil ah lay galay waa lay xumeeyay odayaashiisi iyo dadkiisina waa yaqaanin wax ii imaaday male ila hadda waa sugoya haga dawladdana wax cadaaladan aan ka haysto barteed ma bajirtaba waa lay soo buriyeba war meesha ka baxa la yiri xafiiska nooga ba degmada dharkeen la lagu dilay gaar ahaan barhada iftin meel la yiraa isaga askari uu ahaa askartana uganda laga keenay ah dilkiisa saameen waa bo fidhanaa baana dilkiisa isaba ku nooleen ana naafaan ahay aan shaqeyn karin ya isaba isano shaqeyn jiray inta isaga markii uu askar noqday baab gurigaan soo galnay ma guri kan ka hoonaa degnaan jirna ijaarka isaga naga baheen jiray wax kasta isano sameen jiray marka hadda waafadina ba hay'adaha dawladda soo dhaweey ma ba kala kulmin ba yarkaas oo kistoor noo fiifinaayo marka damin isbedelay maahana inta kal wah war fiican ilaa hadda shay ma bajirtaba maalinka koowaad laga bilaabo ilaa hadda oo afar bilood la maray waan tuuma inaan tabar daran la dad iska tabar daran aan la waan qori haysin in aan hubaysneen ana nin raaweenana laakiin dadkayaga oo ku jira baarlamaanka إن شقدان أو أديك سد مرة دتك وزير ملي هيدينو إيو الدوان ملي هيدينو أي دهايا أن محكمة توسع الدارات وغريات سدي أدي إيه ستوس وهي قوانين إيه ذوا برلمان مرادنا يو وزير مرادنا يو وح أن رادنا يمان إيه قا عدالة شكت إيه قا قرارتي عدالة إيه قا كسوغا دتك ماذا هذن واي مغلوين دتوين واي مغلوين intaas adaalad dare ah la igu sameeyay unigeyga ilaa afar bilood uu duugin yahay iyo wax la jirjiraan ninkiin waa ka suwax kasto intuu ii marmara garis baalu uu jooga suuq boclu imaana wii rawu sameysana intuu ii mara wax laga qabta iyo wax kale ma bajirtaba iddiis waa to boclay degan yihiin waa isaqaan qoyskiisu dhan waa kuwan waa maqluy waxaan dalbanayaa dadka madaxda oo dawladda xasan sheekh ugu weyn yahay iyo baarlamaanka raisiskiisa iyo kan oo raisul wasaaraha iyo dadka maxkamadaha jooga oo cadaaladda lagu sugaayo inay cadaaladdan wax naga soo gaarsiiyaan cadaaladdan oo dad gaar lagu koobay ma ahee dadka masaakiintan waa la gaarsiiyo anigana waa lagu soo gaarsiiyo oo ninkaas oo fakadka la ka sheegay oo fakadna ahayn oo garis baa lay joogo xaqeena loo qaado si cadaalada oo quman ilaahay dartiis ee anagu soo qabta xamiida cabdulqaadir axmedey oo ah hooyada dhashay maxamed aadan ayaa dalbanaysa cadaalad maanta iibin usubay oo guriga ii hayo oo labo cunki iga tagay haa gardaro cad aa loo dilay wiilkee dadka dileen waan af imaanaan arkooyin maxkamada koobo koobo maanta aan tagay koo halal ficnaan keenan koo halal xunaan keenan koo halal ficnaan keenan koo halal xunaan keenan unug Soomaaliyanahay yaahe walaalayaa wax noo qabta waxaan u baahanahay inaan ninkaas noo la keeno unug ha wax kale u baahanahay ma jiro ninkaas maxkamad aan noo la keeno dawladdu waxba noo qabo waayse
أفر بلاد أسكون النقهين أسكون النقهين أتبحنا وخبت المجران وعذوسي كوشيجي زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو.